halka qawaarijta lagu la dagaalamay ee muddo socday meeshii ugu fiicnayd ayuu hadda maraya oo shacabkii iyo dawladdi iyo waxaad moodaa in ma aragtay hadda isku beejihiin iyo siyaasiyintii hadii baarlamaanka ahaan leed iyo qaybaheeda kala duwan maxay aheeto marka waxa hadeertaan anaga dhan aan galmudug u joognaa waxay tahay oo furumihi u tageena aniga xalay 5 saac waxaan ka imid xaradheer meel la dhaho waxaan xaradheer xag u dhaaf 45 km tuulooyin ku yaalaan tagay waxaad arkaysaa gabadha ariga raacanayso iyo ninka geela raacanayaba intaba inay diyaar u yihiin inay cadawga iska dulqaadaan ayagaas garab ay nooga baahiyeen inaan garab siino mas-uuliyiinteena oy ay ayagana ma aragtay shaqadooda ay qabsadaan ayay diyaar u yihiin marka hadda anaga waajibkana saarana waxay tahay qof kasta oo naga mid ah oo dhiig ama dareen leh ee soomaaliyeed qawaarijtaas cadowga ah dalka say u diloodeen og ama ma aragtay marqaatiga ka ah inuu u istaago inuu qoladaas ma aragtay qawaarijta la dagaalamo argixisada oo dalkana uu ka saaro qof kasta karaam ay leedahay qofkasta karaamkiisa inay istaagto oo waxay awoodo ay ma aragtay ay kula dagaashaa loo baahan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed xasan sheekh maxamuudna waa ku mahadsan yahay shaqadii ugu fiicneyd abid ee dalkan laga qaban lahaayo uu istaagay annagana garabkiisaana hay hadduu alla idmo dalkan wuxuu u xoreynayana waa ummadda soomaaliyeed hadduu alla idmo oo ku nafacaasanaya caruurteenna iyo kuwa kasii dambeeya iyo jiilalka dambe annaga inuu magaceenna uu ma aragtay blacklist ku jiro oo soomaali argixisa lagu tilmaamana diyaar uma nihin waana ma aragtay iska dhaqeena hadduu alla idmo waana la guuleysana aada u mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad soo dhawaada xildhibaanada labada aqal oo meeshaan fadhiyo iyo tiimka wafdigaah oo noo yimid gacan furan kusoo dhawaada haddaana reer galmudug